حفظ قرآنك ولا شيء هجاك سن سي أظهر مرك أجار توقف هجاك سن تقوى ذوناها أهاتو لجرك هجا. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما ولا لها أخيارتي أصحاب تنجع الله هي أجنى الكيان واني وعي قلنك حرم ولا لها سودة وهذا لما ولا لها يوعسوا من سودة واني وحيدا لها سودة وهذا أقعم فرنك سودة وهذا أخيار أصحابي ما أنتو حرب إن شاء الله إنا كإرهضو أما ما عرفت رأيي جينا نعبر بين الله الباري أهلين أدمان تنكوز الدركسنتي مال مهان بنبنا سوشيال ميديها أيضا وحان أهين با بقوم هذا الحينين أهلين تاسم وحويان قبرنا إسكو هستان لبضن منه ولي هاي وحاسكي يهور منه ما عرفت هاد يرقب ولو هاد حاجدي أدمودد إني قبل قبطها أما إيه قبل قبودي لكن أنا قدن كي قولي كما قبل قبودين سببتن وادي شي قدونا إن شاء الله أنا مرة بقينا إذن لو ذا الفيديو بيقدم بي حقيقة بيقدم بيس وحيابها ترضب بطن اللي هم يلاها الله يعيو تاس أنا إينا نكهد له أم إينا المعرفة واحد إن كإراد أنا هلك أونس وفريسن محايا ذا تاس وحن أقهي سان أنا قبو أضاوة دينا دمانتين أضاوة مهم مهنا إذن كبوس وعليم لكن هل قضب عربا إن شاء الله إينا نكهد له هل كاس قضب وأنا قو أمو أركو إني شيكدا نسلق أطهي هل كاس قضب نوحانو أركا شيكدا إني كمقنتحي ورت إلهي بان أبورتي دونو ذا نوحان أجوب نوحان هاي مرقاتي إلهي وارلغان كنسا دي سو ماهان مرك وحافي عن وح مركا كهدي سيد إنا دوغ هذا الشيد قاب عدالت له أدو عن إنا عن أجن جرسن محان كوضا عدالت عدالت وحان كوضا شاكذا نقنبيك إيا أساس وحا وأح عدالت شاكذا نوحا كما قن عدالت سيدابي عدالت وكما قنت هاي عدالت وحيو كما قنت هاي قبردن وركي ذا أنا وقت قبردن مبرير أيو ينقرد يفهمي قبردن ونقوه وحياه وبدن يكو قلدن طحي كو تاس حقا إيقادي مهم إيما هن إنا نكهد لو حيكو قلدن طيب حيكو سانتاي لكن وحان ربا آنيق إنا نكهد لو هل قطب قطب كاسو إح عدالد آنك شاقي إنا الشاكتان كم قردهاي عدالد الشاكتان كم قردهاي وحيتهاي قبرد هورتا أبسودت لي لابا مر أي وريسي بحيسي ساح وريسي قيدها إسكهر إما هذا لكن وريسي قدام بأي بحيسو وها وريسي وحان كلاي هاي دم قشي إيا درين إيا تابش عليه dadke dhamaan wareysigaas dhigisteen wax falcelin daacadnimo ka bixiye ma jirto ninka gabadhan qabo waxa uu markuu wareysi laakaa meediye markii wareysigu ka qaaday wuxuu jiray waxa taa imraan wuxuu ku yiri ma jecleysanin buu yiri inaan xaaskayga ceebeyo maxaa yeel xaaskaygu wuxuu yiri waa maradeeda okay maxaa keen haduu sidaa yiri inuu gabadhan ceebeyo waxa war halkaas waxa iga soo baxay waxa taa war gabadhan ee tiri oo ahaa ninka wuxuu igu yiri hadaad guursatid ballan waxa igu yeenay maradaadu kugu walasho tiibaan halkaas iga soo baxday ninkan hadii uu sida uu sheegay ay dhab tahay muxuu maxay heetoole waxaa la yiri gacmooda jira hoos baa loo dhaqaayay muxuu hoos ah ajada loogu xallin waayay dadku waa soomaali isma fahmi kari weynin maxaa keenay in social media uu keeno maxaa keenay in ubadkiisii dhan soo fariisiyo waxaasoo marqaati ah annaga maxay muhiimadda ee nooleeda maxay tahay in annaga ogaano aan ka ahayn hal shay oo ujeedadiisu aniga haddaan tuhmayni ma aragta ilaahay cafiyo laakiin hal shay anigaan u arkaa inay arrintaasi keento taasoo ah in gabadhan la rabo in maaragta sumcadda laga dilo sax gabadh way qaldan tahay marar badan ubadkeedina in karta sabab walba ha keentay horta way ku qaldan tahay in wiilkan kamaalana maaragta ay u qariso in hore ay guur u soo martay ubadna eelada taasna way ku qaldan tahay aniga muhiimi ma ahan laakiin aniga waxaa muhiimi ah waxay tahay gabadhan maanta cabasho ayay gudbisay waa raisi waxay bixisay qiyaar leh oo ilmadu ka daadanayso wareysigaas dad fara badan oo youtuber oo marka hore sheekadeeda wada ay waxay uga falcelinayeen qaab aan anigu marnaba cajab gelin indhaan qof baan ahay raayigeygan diibanaya cidna ka baqan meemeeshan waxa weeyaan waxa aan ka sheegayo ilaahay mooyaan cid kale uga cabsanay insha Allah marka dadka qaar baa waxay yiraahdeen abuse kama jiro Europe gabdhahana laguma abuse lagumana adoonsado bilcaks waxay dhahayaan gabdhaha ayaga awood sare iska leh anaga ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan gabdhaha noocaas ah runta marka la isku sheego dadka saa u hadlay waliba waa dad Yurub jooga weeyaan waliba reer Beeli xaasas Beeli yihiin marka Yurub gabdhaha waa lagu Soomaaliyeed waa lagu adoonsadaa waliba is Afrika u fiican gabadhu inay ubad ku dhashay ee deganaato waxa yeelay Afrika xeer yah maarta xuluu kala bixileeda laakiin halkan hooyada Soomaaliyeed waxa duuleeyay waxay tahay damqasho ay ubadkeeda u damqanayso waxa kaliya ee ma aragtaa heerka soo gaarsiin kara waxay tahay in li ubadkeeda ay u baqdo
waraaba waxa lagu jir dawaca waxa lagu jir hadda kor sheeka aan maqlay maxaa ku baray qaybinta sida ku baray markaas ay tiri isha cali ka laalaada ay bartay gabadhan inay abuse ku u dulqaadatana waxa baray waxay tahay hooyadaas u yidhi social media ay ubadkeeda laga qaatay in aasas u yihiin waxay tahay family problem in badan oo in badan maxay leh family ka haday kara tageen waxa ma dhaantay family problem oo hooyo kaliged ubad meel la yaacayse laga qaatay marka dadka qaar baa waxay dhihiin waxay tahay gabdhaha soo lama abuse dhihiin gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan ee waa gabar aan ma aragta ubadkeeda u baqanaynoodi hadii gaaloobaan iyo hadii la qaato aan dan kale heeno gaalada wadanka u dhalatay taas baa xuquuqdaas ee dadka qaar ka hadleen iska leh marka aad arrin ka hadlaysaan waxaa la rabaa inaad ka fiirsataan waxaana la rabaa waxay tahay inaad cadaaladda ii xisaan lama rabo inaad ma aragta dhinac u janjeersataan lamana rabo waxyaaba aan sal iraad lahayn inaad ka hadashaan haddaba gabadhaas way hadashay waxaan sugnaaba waxa weeyaan gabadhaas warka ay sheegtay xaqiiqadiisa in loo keeno oo ah inuu ninka abuse jiray inay ninka 5 sano kala maqnaayeen waxaasoo dhan waa in la soo fagaa laakiin maahan in la dhaho markay ayadu warka cadaysatay ama waxyaabaha ku qasbay waxaan ay soo sheegtay in loo dhaho maahan halkaas ku ekay wareys dambana ha bixinin maxay ahayd toola tala noocaasaan ku siinaynaa sheekadan halkaas kusoo gebagabeysa sheekada halkaas lagu soo gebagabeeyaa qof sumcaddiisii dhimatay waxaan ku leeyahay bini aadan hortigi karin waa in la xaqiijiya sinna lagu tilmaamay inay ma aragta dhabta hoos deysaaniyad ay noqoto dee laba nin isu guursatay iyo in maxay heetoole waxaan ay sheegaysa ee dhabta hoo 5 sano ay kala maqnaayeen ninkan oo ninkan ujeedadiisa hadafkiisu ahaa inuu gabadhan nolosha ku ciriiriyo horan abuse iyo dhibaato ugu hayay waxaasoo dhan waxaan sugnaaba waxay tahay in lasoo gebagabeeyo waa haddii sheekada cadaalad laga yahay haddii laakiin aan sheekada cadaalad laga ahayn oo ninka markuu soo hadlayna arrintii la daba guray waxyaabo badanna lasoo fagay aniga yaana la ii fahmin inaan feminism ahay yaana la ii fahmin inaan aragta dumarka u doodaya laakiin wallaahi cadaaladaanu doodaya ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado qofka noocaas ee ku dhacdo wuxuu doonaba ahaaday aniga qofka qaladku galay ma berirayo laakiin anigu waxa aan rabaa waxay tahay waxyaabaha ay gabadhan ka hadashay ma runba ama beenba in lasoo ogaado si markaas aan dhinac ugu janjeersana amaba sheekadan hal dhinac uga noqono ninka cabdisalaan iyo ubadkiisa ula jirin waxyaabo badan ay beenisay sax wareysi hore ha bixiso oo wareysigeedu ha iska hor imaado laakiin sababta way sheegtay qof walbana wax markuu sameynayo sabab ku kala fikirtaa jirto waxay tiri wareysigaas hor waa caadifaysnaa fiiri midda kalena waxaa la dhahaa rag iska cabsi rag iska celi iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan inkastoo ay tahay maahmaa qaldan haddana laakiin dad badan ayaa ma aragta arrintaas ku dhaqma saameynay ku yeelataa waxaan rajaynaa waxay tahay ama waxaan wada sugaynaa waxay tahay in arrintan cadaalad iyo dhexdhexaad laga noqdo in sheekada cabdisalaan markuu hadlay waxa weeyaan waxyaabo badan oo lasoo fogay hadda hani way hadashay hani markay hadashay waxyaabahan ee ka hadashay run ahaantoodii been ahaantooda waa in lasoo fogaa waa in loo soo xaqiijiyaa markaas si dee cadaalad markaas cadaalad saxanaa timid haddii gabadhaas inay run sheegaysa ama inay been sheegaysa ilaa hore marka hore markay hadashay waxaa isaga waa lasoo fogay laakiin hadda in la dhaho sheekadu way soo gebagabowday ani waxaan qabaa sheekadaas ma gebagaboobin run ahaanta inuu ninkaasiti sabab u ahaa inay gabadhaas waxaas ku dhaqanto hadafka ninkan uu soo bandhigay arrintaana sidaan anigu isleeyahay ay ahayd in maxay tole gabadhan uu nolosha ka burburiyo si sheegaysa hore nolosheeda hore u burburiyey haddana inuu isku dayo inay nolol kale hadday abuuratay sax aasaaska been ha ku dhisnaato way ku qaldantahayna qaladka waa idin sheegay ma berriyaydin tahay laakiin hadduu hadafkiisu ahaa ninkaas isku day ah inuu gabadhan nolosha ka burburiyo horena uu abuusi jiray horena u dhibaatay jiray waa inaan soo ogaanaa insha allah waxaan ka hadlayaa aniga ma ahan idinkana ma ahan dadkii laakiin maxay toole warkan wadwaday social mediahan keenay marka hore nala wadaagay dabagurkii dabgalkana ku hayay waxaa la rabaa haddana xaqiiqada arrintaas haddii cadaalad yihiin waa ama ay dhexdhexaad yihiin waxaa laga sugaaba waxay tahay inay arrintaasna cadaaladeeda maxayna xaqiiqnimadeeda ay keenaan ama markaasi tihani a warka lagu tiro ama laga tiro insha allah waxaan rajeynayaa arrintaas wixii igaga aadanaa inaan dhahay mid kaloo aan rabo inaan raacsadana waxay tahay maxay hay toole in qof bani aadama la tuhmo hadmilka kamaal waxyaaba badan lagu tuhmo waxaa la yiri waa sixiroole sixirkan wax weyn baa ka dhalanay saaxir weeyaan wiilkan la yiri waxa ka dhalan karo ma aragtaa lagama hadlin qof muslim oo aan sixiroolehen inaa adugu sabab weyn inaad tuhuntid ilaahayna wuxuu yiri ina bacda dami ismun malaha qaar wuxuu yiri waa dembi in laga fogaaday ahayd marka waxaasoo dhan lagama hadlin sheekadii waxa weeyaan waa la laflafay xaghoosaa ma aragtaa waxaa la yiri way soo dhammaatay ana waxaan qabaa inasa soo dhammaan insha allah waxaan rajeynayaa fideogeygan qof gaarana umooda aniga ra'yigeygan cabiray ayaana cidna loo weecin warkeygan cid uu weerar ku yahay habayaraatee ma jirto insha allah waxaa rajaynaa akhyaaray asxaabey fideoga intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo fariintiigaas inaad fahanteen qodobkaas cadaaladda in meesha ka maqan yahan insha allah waxaan rajaynaa in cadaaladdaas la heli doono biidni illaahi baari waa mahadsantihiin akhyaaray waxaan ku mahadsantihiin daawashadiina sida quruxda badan noola socotaan biidni illaahi baari video noocaan oo kale intaan ku kulmeelno waxaa la kaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu
حفظ قرآنك ولا شيء ذهقك سنسي أظهر مرك وقارتو قبهقك سن تقوى ذو